waxay dhaahdaan quracaana oo braziliana paulo coelho bay yidhahdaan. Paulo coelho waa nimanka buwaagta ugu badan ee dunida la iibsada leh, almost waxaan filayaa 150 million copies ka badan inay buugiskiis gaadhayaan, 150 million wax ka badan. Waa the second man bay yidhahdaan dunidaba ee saa waxbaba la shkareeya. Waa nin ahaan jiray waagii hore qoladan adabkee wax tiriya, heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaa sameeya. Markii dambena noqday qoraa noveladan iyo waxa la qoriya waxa kan sameeya. Imikana United Nationka abuu Malawi yahay rajul salaamka dunida. Qisaskiisa waxaa ka mid ah qiso yaroo kooban, shaka yaroo kooban buu qoray. Shakada koobana uu qoray wuxuu yidhi oday baa jariidad akhrisanayay buu yidhi, dabeetana inan yaroo u dhalay ayaa mashquuliyey. Markuu sidaadaa rugba ku yarba su-aal weydiiyo mashquuliyey, kan yar iska mashquuli buu isnaysiiday. Marka intuu jariidadii rogay ayuu xaashimaabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey. Markaasuu intuu u dhibay buu yidhi halkaa fadhiiso, dunidii dib isugu rakib, maabkii dunida samee. Wuxuu isla haddee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo. Qisadu waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu ki yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada bahashi. Markaasuu yidhi waa tan waan sameeyey. Odaygu su-aal buu weydiiyey, war ma hooyadaaba kuu dhigtay jugraafiga buu ku yidhi. Markaasuu yidhi may, hooyo jugraafiga ima dhigto. Dasaad u samaysay buu yidhi, waraaqdan aadii dhiibtay buu yidhi xaggan maabku ka sawira, xaggeeda kale qof baa ku sawiraa, qofkii unbaa isku hagaajiyey buu yidhi, gacantiiyo lugtiiyo adigiyo isuge, dee dunidina way isku hagaagtay markaan qofki isku hagaajiyey. Ha, dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmada, waasa maama ahaan soomaalida ku baxaan oo kale. Weedhaasa waxay tahay cindamaa acadtu binaa alinsaan acadtu binaa alcaalam buu yidhi, markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay. Waxay leeyihin ilmaha yari uu iska yidhiye that's the real world, noloshu waa taa. Qofka bini aadamka marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa. Qofka bini aadamkii markuu dumana noloshu iyo duniduba way duntaa. Qofka bini aadamka caqiidadiisa, mabaadi'diisa, valueskiisa, xorriyadiisa, cadaaladiisa, waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan, markay dumaanna wuu dumaa. Walidaalika baa imika aqoon-yahanada waaweyn ee reer galbeedku aada u qaylinaya ay leeyihin xadaaraddeenni way dumaysaa, maaha cid ka xoog badane inay timi. Waxay leeyihin trendkaynu hayno, wajahadaynu u jeedno ayaa ah meelay wax ku dumayaan. Wadanna waaweyn oo dunida ka midaba waxay tilmaamaan in wax kale ma haysanay bini aadam baanu haysanaa markaanu bini aadamka maal gashanay, ayaanu nolosha adduunyo dhan bedelay. Yani wadankan yar ay yidhahdaan Jabaan, wuxuu leeyahy qofka bini aadamkaanu maal gashanay, dabeetana noloshaanu bedelay.